Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and I'm sending a greeting all of you who are watching this video. My name is Ahmed Chad, and you are watching Somali Technology. Somali Technology is for everyone who interested learning and progress. Somali Technology, this channel is for everyone who are interested to learn technology and to know more about technology. As you've seen, around me, I have laptops, three laptops. This one is a HP laptop, Core i5. This one is also HP, Core i3. And in the middle, I have a Toshiba laptop, a very, very old model. I can say it's very, very old model because it's old model, okay? But no problem. And the reason I'm recording this video is to let you know or show you that in Somali Technology, what we can do for you to help you. And whenever you are using technology, technology has many problems, and technology has more challenge. So whenever you are using technology, you will face or you will come across all those problems. So many people, they give up or they stop using that technology. You know, the technology, the reason they call it technology is every day is a new way to figure out. Every day they need this a new way to figure out. So if you don't prepare or if you don't aware, you can face money problem, then you will give up or you decided to stop using that technology, okay? So in Somali Technology, I help people to solve more problem based on the technology they are using. So the technology currently, the technology that we can solve the problem is a computer, either desktop or laptops, sometimes smartphone also. I can help you if you are facing problem with your smartphone. Okay, on the computers, especially laptop, and we can help you hardware and software. Software, we upgrade or we develop software that computer can run or that computer can operate. Okay, especially operating system. Okay, it's the base software that we upgrade or we install, and we also develop other kinds of software like programs that the computer can work on it. We can also upgrade and change and repair the hardware, the inside part that each and every computer has, like RAM, hard disk, and processor. We upgrade or we repair those hardware based on your requirement and based on your needs. Sometimes if computer is old model like this computer, it's very difficult to use today, because in this computer, it is a 2001 or 2003. So in 2003, if you compare 2020, there's a much different, there's a lot of difference. Because in 2003, the computer that for that time, they were not powerful or they were not very much strong. But the computer for today, they are very powerful and they are very strong to do more tasks and to process more data. So like this computer, we are great in terms of hardware and in terms of software, because what works is not the computer, it's not the appearance of the computer. What works is what's inside the computer, and what's inside the computer, it can be changed anytime. Okay, in this computer for 2003, I can use the same computer 2025 or 2030, only upgrading what's inside, like RAM, hard disk, processor, and operating system. That's what makes computer to work. If those things are up to date or upgraded, the computer can work. The computer can do any job that a computer for today can do. So that's why I'm saying we do upgrading and we do repairing hardware. That's the two main important things that I can do to help you. So if you have a problem with your computer, you can just contact me. I can help you either logically or physically. Physical means if you're having a machine which is having a problem and that problem needs to fix it physically, so that means I can fix your problem physically. But if you're having a problem logically, that means your computer is fine, but the way you are using or the way you are handling, it's not the correct way. So that's logically, so I can give you advice. So if you follow that advice, your computer will work better and perfect. So physically and logically, and I can help you.
okay marka weena video ku sii dheereeyo rally ga hada en sababta video ku duway waxa wayan in aan u sharaxo dadka Somali technology waxa idin qaban karo Somali technology idinka ay idin shaqaysaa en idinka ayena idin taagatay inaad caawiso computer aad aragtaan computer kan waa HP computer kan waa HP kana waa Toshiba old model marka computerada en dhibaatooyin badan ayay dadka ku soo baan cilada badan ayaa computerada ay la yimaadaan marka ciladahaasi technology-ed siyaadaba maalin kasta cilad ayay la timaadaa marka technology-ed cilad ayay ka samaysan tahay marka hadda cilad ku aragtid ama dhibaato ku aragtid ha ka qoosan ama ha ka niyad jabin en isku day inaad raadisid xal u raadisid ciladahaas ee computerku ay qabaan okay marka Soomaali technology dadku waxaan kala talina qaabka ay technology-ed u isticmaal lahaayeen haddii ay technology-ed ay Soomaaliyana ay problem ama dhibaato leedahay waxaan isku dayna inaan ka xalino ama aan ka caawino dhibaatooyinkaas ay dadka technology-ed ka haystaan okay marka inta badan computerada ee ciladaha ku yimaada waxa weeyaan software ama hardware software waxa ku wada operating system-ka iyo programada computer-ku shaqeeyo marka operating system-ka waa update gareyna waa ku install gareyna programada soo kala qaarna waa sameeyna qaarna en waa soo daano gareyna oo computer-ka ay ku shubna waa programada markaas oo computer-ku baahan yahay sidoo kale hardware-ka RAM-ka iyo hard disk-ka iyo processor-ka one upgrade gareyna upgrade waxa weeyaan in kor loo soo qaado ama waan bedelnaa oo ku cusub ayaan gelinaa si marka computer-ka xawaarihiisa iyo awooddiisa ay dib ugu soo laabato marka dadkana dadka dhibaatooyinka haystaan oo people are facing problems laba qaab ayaan ku xalinaa qaab waxa weeyaan cilad in computer-ka la imaado oo marka computer-ka cilad la xaliyo waa physical problem qaarna waxa weeyaan logical problem qofka qaab computer-ka uu isticmaalayo ayaa khaldan marka wuxuu baahan yahay in tala laga siiyo qaabkaas computer-ka looma isticmaalo qaabka uu isticmaalo ama siyaasiyas ayaa laga baahan yahay computer-ka uu isticmaasho okay physically waan ku xalinaa haddana loo joogin dhimma lahan talent internet aan lagu isticmaalno waxa soo gaari karnaa oo meel kasta joogta caalamka hadii tahay logicalina talaabo ku siinana taladaas da raadina technology-da dhibaatooyinka aad ka haysta waa insha Allah way yaraanaysaa ama way dhamaanaysaa marka fiisoo kama dheereynayo waa in salaamaya waxaan leeyahay Somali technology hadaa wax dhibaato ah technology-da ka haystaan waa nala soo xiriiri kadhaan waxa diyaar u nahay inaan caawino oo aan garab idin ka siino dhibaatooyinka aad haystaan dhibaatooyinka idin ka haysta technology-da inaan xalkeeda aan ka qayb qaadano ayaan diyaar u nahay hadaan u nahay bahda Somali technology Somali technology idinka idin taagatay idinka ay yartaan inaan ka qabtirto technology-da sidoo kale casharro ayaa jira aan soo gelinno YouTube-ka aan soo duubayno tutorial computer-ka ku saabsan casharradaas insha Allah waxaan filayaa inaad ku xirnaan doontaan oo aad ka bogan doontaan waa casharro fara badan qayb waa programming qayb waxa weeyaan technical problems sida computer-ka si loo diyaartiro ama computer-ka si loo hagaajiyo iyo qaybo kale oo badan oo isku jiraan sida social media okay marka waxaan leeyahay channel-ka ku xirnaada subscribe si aad fiisoga dheeray marabo intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.